kumanaan ka mid ah shacab weynaha kala duwan ee ku nool magaalada madaxda gobolkani cagaaran ee Gabiile ayaa maanta isku soo baxay garoonka weyn ee magaalada Gabiile gudashada salaadda ciidda Ciidda Fidrida waxaana shacab weynahaasi kala soo qayb galay salaadani ciidda Ciidda Fidrida wasiirka tirsan xukuumadda Soomaaliland maamulka heer gobol iyo heer degmo taliyayaasha laamaha ammaanka ee gobolkani Gabiile xildhibaanada ka tirsan golayaasha qaranka culimaaudiin iyo shacab weyn aad u tiro badan waxaana ay mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay iska daba mareen ilaahay subxaanahu wa ta'aala nicmooyinka ay u nasiiyay waxa ka mid ah sida aynu ramadaanta ugu guuleysanay ee aynu u soonay ilaahay shalay oo ramadaan ahay joogay maanta oo ciidana uu joogaayo cibaadadiisi sidii way u qorantahay soonku inba maanta la inaga daayo xaaraan berina waa la soomayaa ku sunnaa la soomayaa uu ino taagan yahay waa saddex maalmood oo isku xigo cajaayiba maalin ay fara lahayd oo aan la cunayn oo ninka cuna xaaraan ay ahayd oo laga doonayn oo cudna laga ogolayn waa maanta oo aynu joogno oo laynala yahay kulu washrabu hani aanma kuntum tacbalu aynu ducaysanayno aynu ciidayno aynu xoolaha cunayno oo wixii ilaahay nagu arsaaqay aynu wada cunayno ayna kala cunayno waa maalinta berriya oo soonkeedu uu sunna yahay kii daayana aan lagu haysanin kii soomana ajri lagu qoray salaasatu ayaamin mutataaliya waa nicamka ilaahay bay ka mid tahay ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkeenna masaajidada soo buuxin jiray ee isugu iman jiray ee qiyaamuleylka tukanayay ee taraawiixda tukanayay ee masaajidda ictikaafayay ilaahay shalay aad caabudisay maanta la wuu joogaa ayaan la kala daadin inuu cibaadada ha la ilaasho ciid mubaarak kulli caam waantum bikhayr taqabal allahu minna wa minkum saalix alacmaal walaal maalin weyn baynu joognaa ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa sidaa culimmaduba ka hadleen inuu maalmihii khayrka lahaa iyo bishii qiimaha lahayd aynu ka soo baxnay uu wanaageedii inoo xasiliyo oo meelaha muranku ka jiro ee dadku ha xallistaan oo haysu tanaasulaan taasna waa fariin aan dadka maadaama aynu beerale nahay u dirayo oo dhulka boobkiisu aakhirana kuma fiicna adduunkana kuma fiicna bulshooyinka kala duwan ee ku sugan ee gobolka Gabiile runtii munaasibadan ciidda maanta awgeed aan leeyahay farxad iyo barwaaqo iyo caafimaadku ciidda idinkii uwadkiina amarkii kala dambeynta ka mid ah oo xilli keliya la soomayaa xilli keliya la furayaa waa waxyaabaha ay diintu nagu tababaraysa weyiin innagoo cibaadaadkiina ku dadaalayna haddana waxaa la socotaa in qofka dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa loogu talagalay xilliya wax laga bedelay inay tahay marka innaga wax laynooga baahan yahay duruustii casharada aynu ka baranay soonka inaynu nolosheena kala aynu ku maaragtay aynu ku fulino oo igu horeysa dulqaadka aynu soo dulqaadano waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv magaalada madaxda gobolka cagaaran ee Gabiile